asalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulow calan wanaagsan saaxiibyaala halkani waa warbaahinta city waxaad ku soo dhawaataan xoraansiga wararka soomaalida qodobada ugu doorkaran aad ku maqli doontaan barnaamijkeena hadduu rabbi dhaale ka noqdo waxaa ka mid noqon doono madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo arrimaha doorashada ku wareejiyay xukuumadda soomaaliya tuulada bari oo shacabkii degenaa isaga barakeen iyo xaalada adag oo soo wajahay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan hirshabeelle oo kormeeray meelo ay ka socdaan howlo biyo xireen cabsi xoog leh oo soo wajahday shacabka caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle ee jawhar maamulka gobolka shabeellaha dhexe iyo kan degmada oo booqday tuulada bari ee gobolkani shabeellaha dhexe iyo khasaare kala duwan oo ka dhashtay dib ka kacay beerta nabadda ee degmada waa bari qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan kuna daban doontaan ee u diyaar garoob mar kale kulan wanaagsan madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa arrimaha doorashooyinka waxa uu ku wareejiyey xukuumadda soomaaliya warbixintaasi cumar guuxa inoo soo koobo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo hortegay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa xukuumadda federaalka soomaaliya faray inay ka shaqayso sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho maadaama labadii sano ee lagu daray hay-adaha dastuuriga ah la baabi'iyey madaxweyne farmaajo ayaa sheegay in waxa keliya ee xalka lagu gaari karo ay tahay in waddankan doorasho ay ka dhacdo waxaan ra-iisul wasaaraha u xilsaarayaa qabanqaabada iyo martiqaadka shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo gobolka banaadir si loo meelmariyo qodobadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo ee magaalada Baydhabo oo aan wax shuruud ah aanan lagu xirin insha Allah dhinaca kale madaxweynaha ayaa baaq u diray dhalinyarada Soomaaliyeed inaysan gaashaan u noqon dadka doonaya inay burburiyaan dowladnimada Soomaaliyeed oo heerar kala duwan soo martay waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ay markhaati noo noqdaan oo ay kala fahmaan cidda doonaysa inay doorasho dhacdo iyo cidda diidan cidda doonaysa inay foodo qax iyo qori wax ku raadiso iyo cidda doonaysa inay qaadato go'aan kasta oo ay ku jirto danta dalka iyo dadka iyo diinta cumar guux warbaahinta city jawhar aad aad u mahadsan tahay guux tuulada bari ayaa shacabkii deganaa isaga barakacay iyo iyaga uu soo wajahday xaalado adag warbixintaasi shaasha ah inoo soo koobo dan yar iyo masaakiin daruufahoodii dunyaawga qabay ayay ugu darsameen daadad aan xaddi lahayn oo kaga yimid buuq ku taalla docda koonfureed ee tuulada bari taas oo ay dadka ugu yeeraan buuqda macalin shucayb dameerro iyo doonyo yaryar ayay dadka tuulada baaray uga baxsanayaan biyaha webiga ee ku soo fatahay waxay indhahaygu soo qabteen waalidiin hooyooyin iyo aabayaal isugu jira kuwaas oo biyaha kala sii cararaya owlaaddii ay dhaleen oo aada u yaryar kama aysan soo kaban weli kadeedkii uu webiga u geystay dadkan sanadkii tegay kaas oo dhulka ku daray kumanaan hektar oo beero ah islamarkaasina barakiciyey kumanaan qoys oo deegaansada deegaan dhuleedka ku teedsan marinka webiga shabeelle ee gobolkan shabeellaha dhexe gurihii deegaanka u ahaa biyo ayaa buux dhaafiyey agabkoodii nolosha iyo raashin wixii u yaalayna waxaa la tagay isla biyahaas waxayna dadka hadda la joogaan caruurtoodii duleedka tuulada baarey kuwaas oo barakac ku ah halkan mana haystaan wax ay caruurta afka ugu qabtaan iyagana ay ku afuraan marka la afuro qaar ka mid ah dadka ku barakacsan halkan oo ah
دولت كتولد باري والله الله ورباهين تسيتي أيا شرح يا سيدا وحالي هاي بنا كان نجوك ناي باري دعوة الباري قلل وأمولين بيا وكبيا وزويبو سأنا بنا كان فدنا ما ينوان عنوسي هذا سامو حا إلما أو هاي جينك واكن جارك لي فلي ما يروح له كرسة ما اللي هرجله مالها قري مال أو رام مالها سد حدا مرضى يبوري أنا أي هاي يعني وركي فاموسي هدي تي معمولك أو تي محاني باهنا جرب أني باهنا مال أنا سايح أنا مالي هذا رب دسي ما بع أي شيء كجنب است مالي لا من كي أكاس وسوسر بع مالي أو لجنب يا مارك وحارنا إن أنا سو جرتي أو أنفرك دم دمسترتي وحمة يا جوك حالي سموي بع وح لدو مالي بو. تمرنا مسوق دوانا في بركة وحال إلمها نقدها الدادة وإلمها أو دمشنا ونوسكتين وإلمها كسوي جيجيزين وحا عونا ما هاي سنو برمايو باع ما هاي سنو وحا مغروكو قرصنا ما هاي سنو إلمها إنوك بابا أنجوكنا ماندنا بيرها أن يحبا نقد إمي وحا هاي سنو فرنا وزير مالها ونوك وبابا أنا لقى سوى قرسيو تنبيها حرمي أذن إلهي أن لقى سوى قرسيا إلهي أن لجرو مالن دكنا ما هايسنو المي دو كاينا ود بريو يا داخل ايترمايو بودو هاب بعيان او باهنا او فرق بدن با ما هايسنو سنسير يا ترمايو مالن دكنا ما لا انهي ايراشي انا لا سو غيرسي راشين عوضا وحان كو افورنا ما هايسنو وحان كو داهي ديواتا وين وحيالو منك ملها والو موت مودي ilaakum darnaade waxaan ku quri door waa ku baqdisi ariyal malahaayo wax far lu haayo malaha dhul banaan oo ku teedsan tuulada balse ayan wali soo gaarin biyaha ayay dadka hadda deegaansanayaan waxana banaan cidla u yaala darmo iyo marooyin yar yar oo ay u dhigayaan caruurtooda kuwaas oo ah wixii ay kala soo baxsadeen biyaha fatahaada ah سيداد إيا فرتك ساعي إنا سو وجهن وحا سورة قلقه إن با حد بيها أي سيكر ارتو وحانا سيكر دي دونا دروفها هايستا داد كان كوبارك عسن بانان كتولاد باري أو هاليس وجيرا حيوانا داد عمكا فتهاد بيها إيو أون إيا قاجو وهلو أحليقن عبد الشكر شاشارا ديها هي تلفشن كسيتي تولاد باري هذا دوما سنتا شاشا حلبانو يو وزيرو كترسن هر شبيلة ايا كورميري ميلا اي كسعودان هولو بيحرين اه وربيحين تاسي عمر قوحاينا سوكوبو مسؤولين كترسن دولود قبلات كير شبيلة ايا كورميري هولو بيحريسا او كسعودان لانتا بولسيدو حافظة هانتي وداق ادقمد جوهر كدي فتهاد او بلابي وبيغ شبيلة ايا قبل كشبيلة دحي qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo kormeerka qayb ka aha ayaa sheegay in biyuhu ay ka soo hormareen xilligii lagu yaqiinay wabiga in uu fatahaad sameeyo waxaana ay ka warameen halka ay hawlaha shaqooyinka ka socdaan iyo halka ay marayaan toddoba boqol ayaa hadda shaqeynaysa waana laba meelood meesha biyuhu ay ka soo galeen Baarey iyo Mooyko dabadeed xagga Jowhar halka Jowhar ka xigta marka ilaahay baa mahadda iska leh inta shaqaysana ilaahay baa ajir ka siinaya intii aan shaqeynay dhageysana ilaahay ajir san leeyahay rajadii aan saaki meeshaan joogna haddan ka fiicanahay saacadda haddan kula hadleen waxa shaqeynaa todoba baldoos ayaa hadda shaqo ku jirto oo si voluntary ku shaqeynayso oo dadkood ina caawiyaan u taagan anaga hadda ayagaan la shaqeynayna qaybtan ayaana hadda nala soo xil saari ilaa todoba baldoos hadda shaqeeya saacadda aan kula hadlaa todoba shaqey wada hayaan meelihii aan cabsida ka qabnayna waa ka gudubnay boqolkiiba boqol ilaahay qeyrkiisa ayay ku suurta gashay meelihii aan magaalada uga cabsi qabnay in biyaha ay galaan hadda alxamdulilah magaalada qeyb biyo ayaa galay laakiin magaalada weyneed ma ahayn wax yar oo xaafada yar ayay biyo yar ka soo galeen si hayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle maxamed bashiir qaasim daqare ayaa sheegay inuu jiro shaki ah in biyuhu fureen shakhsiyaadano gaar ah ka leh barakicinta shacabka kuwaasi oo ka macaasha xilligan oo kale waxaase intaasi uu sii raaciyey in wabiga laba meelood uu fatahaad ka samayn jiray ayna ogaayeen balse ay ka dib dhaceen taasi oo keentay in xilligii lagu yaqiinay wabiga uu ka soo hormaro xalay abaare lix saac ilaa haatan u taagan sidii loogu hortagi lahaa fatahaadihii gaadmada ahaa xalay saqdi dhexe magaalada labada dhan
ka baxay inkastoo ku talagalkii ee qiyaastii wabigii xilligii aan filan jirnay fatahaaduhu inay dhacaan aad mooddo inay wax si ka yihiin inkastoo labada meel ay ka baxeen fatahaadahaasu ay meelo noo calaamadaysan oo qiyaastii inay aada u jilcan yihiin qorsheheedu ahaa ku talagalkiina uu dib noogu dhacay faiska labaad ee wax laga qaban lahay ay tahay haddana waxaan leeyahay maamulka degmada iyo kan gobolku inay dib u eegis ku sameeyaan waxyaabaha fududeeyey inay sida dhaqsiyahan ay biyahaas ku baxaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan shacabka degmada jowhar ugu bashaaraynayaa inay hawsha meel fiican marayso aan ku rajaweynahay ilaa berita in laga gungaaro in fatahaadahaasi laga hortago webiga shabelle ee gobolka shabeellada dhexe ayaa xilligan waxa uu fatahaad ka sameeyey labada dhinac ee waqooyi iyo koonfur haddii ay sii socotana waxaa khalqal ku jira caasimada dowlad goboleedka shabelle ee jowhar magaaladan ay noqoto mid go'doonsan oo aanay jirin wax ka baxa iyo wax soo gala cumar ku-xurbaynta city jowhar aadaad umahadsantahay guux kiiska labadii carruur ee lagu dilay magaalada baydhabo ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey maxkamadda saraakiisha ciidamada maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa kiiska labadii carruur ee lagu dilay magaalada baydhabo ku wareejiyey maxkamadda waxa ayna sheegeen in muddo ah in ay gacanta ku hayeen kiiskan saraakiishan ayaa sheegay in kiiskan ay soo gudbiyeen gacanta kusoo dhigeen eedeysanayaasha dhabta ah ee dilkani ka dambeeyey sida ay sheegeen saraakiisha taliyaha ciidamada booliska gobolka baay gaashaanle amiin madaruur ayaa warbaahinta ugu warbixiyey marka taas ka bacdi way codsadaane dadka reer baydhow ama culmaawdiig nagadeen ama dhalinyaro nagadeen ama ganacsato nagadeen kiiskaas gacanta la kahay lan dhib injeysineena meero korna eeday dhiba jeysidii lan dhib jeysidiina meero korna dhib ma jeysan dadka qaara way ka hemiyahayana antil lan dhib injeysina dhiba jeysidii uneern haddii uneerna buliiska taas ilaahya ka magan galnay lan dhib injeysina meero korna dhiba jeysidii lan kiisi qidaal ee anti owlaada say dili oo owlaada say dhibaatadaas injeysiday tuuro ka dili usi qidaal ee marka lanka oo dhali owlaada ya mar kasta maybu anti idaacado suruma ama warbaahinta iyo meelosi suruma ya way balee cadaalad maheln abtigaa gudiga kadey waaye wayba weelay lakiiskaas dhinanka dhibaatada jeysatii habruse qabo hayti owlaada inaadii oo hayti dhibkaas ya jeysatii dhib ya jeysatiina umud kale dembe maka lee malan ay qaabo kor malan weelo kor halay mee shalay ma idaacada mara ka hadlay way eray dadka hal jirdiloy buliiska wal ma jirdilow wala baare baaris wala baare madi kiiskii siaydiidii gobolka baay baartii way erey maka qanacsani taliya ciidanka buliiska la hadalni weernay taliya kiiskaasa baydhow ka dhii dhibaatadaasa dhiidi way codsadaane antil cid oo noo madaha bannaan nahniin dir walhaniin diri baydhowa kooeg kiiskiiya baareen kiiskii haddii baareen walaa alla walaayo baareen caddaymadiioona walhaay marka mayla raayise hatana kiiskii hob iyo baarano cadeymadii walaa ilahay dadkii dhib eedaysiryaalkii yoodhog maxkamadda la jeeyey buliisku walma dhiyaw maxkamadda wal dhiyaas maxkamaddan waa xukumaas awoodina maxkamadda leh buliiska baarisa leeyey walaa alla walaagi un hamiilas kiiskaas un ha ka helni wayba jeeyi doognay maxkamad ya jeeyni maxkamaddan hor yaalla ummato soomaaliyeed ama ummato koonfur gabeed reer gobol baay reer koonfur gabeed gobolka baay way ku codsadaane wararkan been abuurka eh lala wareegaw oo ummato la kakiyaw hal dhaafoy cabsi xoogan ayaa wixii soo wajahday dadka degan caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle kadib markii uu meelo ka mid ah wabiga fatahaad uu ka sameeyey warbixintaasi shaashaaha inoo soo koobo waa qaybo ka mid ah xaafadaha ku teedsan afaafka hore ee magaalada jowhar oo ay camireen biyo ka dhashay fatahaad uu sameeyey webiga shabeelle tuulooyinka moyko kongo iyo daanyeerey ayaa ka go'ay marin ahaan magaalada jowhar waxaana biyaha ay camireen boqolaal hektar oo beero ah oo ku teedsan tuulooyinkii aan ka soo warramay
حجمي أود بدن أي كوس عنا ينبيها وحنا بلع بيها أي كوس عدال لجو قياسي كن هكتر مرك الله في ريو ترسي جبل عدو البيرات كا قار كم ده دك يا عم كلا كل ما بيها عند حدودا أي إنوش رحية فتهادن يسامين تايلة ضعي ماشان سيادة نموي كلا يراه بيها كسب بحوا بيها لسا وبيه ولقد بحدي بحان سان وكلا أنت ود قبلك عقبتك إيه سيف لامجا وما دمشق دكان مويكو كسوقات إلا على ورابي إلا دايجوان إلا كونغ إلا بلدك أنت صورنا بعقبتك إيه مركو هوا إلها نقص ما تبيحيو هذا أنت وما ذا هي وعناها بدرك أم بقى غادين أم بك حاله فين أم بس هاد وياي هي كل دواتيسن أم بكوجري الله وح ما عدنا وياي أنت هز مقادير إلهي وياي أنا وحنا كان سكرنا مجران مركا هذا أنا وبيك كوب وياي بيا هذا وين كان غاندي ما كرنا هذا هي واحد ذال أو موجنه إلهي حق يسكي مدة إيه وما ذا كرت ذا هذا عن لقفة كننا بيا هذا ويا بيا كوب إلا جيجو جيجو أي رب لقيسه شو هو وبيكنا سجى ماشى صونو صومر عنك سيدا يكون سيسعى وحا عبسي إن البلد كبير سوء قلان توص له ومعناها بلد كلاوغو بحر عدو هادان لغو هرتقن لبي ليده ومركاس مامل نقوط مصر داد مركاس أو لغو هرتقن وبلد كلاوغو هرتقن بيها بيير ماهان بلد كيسو قلان مركا إن معناها أو لغو هرتقن باهان ته محاكو باقي محاكو باقي لها إن معناها داد وينها مامل كإن إسقرب صدان أو بيها سي معنا حيوق لسار سيرسكي حري لها لو غرتوق لها ما تدي ميلي مرتمالة لامي كركيسي أبنى أبر لو مر اللاقي هاي مركا وحا آنك عود سارا مركا إني أو معنا بيها سي أول حيرو عقف عقف يوا وين أيا كو هولا سمعين تبي حرينا لغوضو لان تبول السيدو إي حافظ دهن توداد أو أي بيها عميران قيبا كميدا وحانا كو هولا سمعين تبي حرين كان مسؤولين كترسن مامول كهير شبيل يئس القام يال دور بداي حريتان كبيهان او يسوغو جرا بلشادة قيبه ذاك الدوان نيوا مهزنتين بعضي مساحفين تمر والبابايدا معنا شعب كاتكور غبتين اتصانو لحتاجن تين ارتو هذيك ما دعلينا اسمان قاب وقدوميا حافدة هنتو وذاك او كمدا افرت حافظوت ايه مقالدا وحو كشاكين ايا اللي جي بيها ناي فرمان إلا أي هدا وحي أيكون مشغول صناعين وحنا باق وودي ريا جن عصت هذا مجال هذا ومجال هذا مالو حسوق لنا مران الحمد لله مركا أنا قبض بعد وشعب كان قجرنا مركا شعب كان واسع القامين وهو جديد أي جهوري قدروا صعد بديلة دودي مقر دودي معناها ب ب ب وحوته جوان تود وته مركا أنا كان شعب كنا نحتاجنا هاي كم جعل ليس نف كم جعل ليس مال كم جعل ليس دي وحنا مركا دار كيسان نن ويران لباتن باور رشينا ودقي أما جناسية أسمع مكان جورجي سجيف بيعن ويلميجو بيحكران لك رشيكا صدق بيعتان كيس نبوك هنا مركا صدقنا واتاوي حماش أنا كرلو بيعيو أما دي جنقطه أما واحدة فن قطه صدق واي داتكم مركا جيف كا كعانو بيوا علاضه مصيبوا بيها سو كقريب غطان داتكان قفلوا وطرا يملان قفلوا حماينا هنا ملان ومصيبي لا يكرك كاني إلى يونان ودول قادو دات وايلون قاعد كرنا جرو dad arur agoomana isoon qaci karna jiro dad xoogoodu ku nool jiro meel aadi karin marka halka wada qayb qaato badbaadada umada ilaah wax badbaadin kare nabadon umar abgalo oo waye badan u soo joogay fatahadahan iyo kuwa lamida ayaa sharaxaya saameynta ay deegaanka ku yeelan karto waa aqabad weyn eridan ka baxday banaankii mooyku laamiga ay gooysay si toos u gooysay laamigaasne raashinkii laga keeno ama daawooyinkii laga keeno ama dharkii laga keeno oo xamar ka soo baxo ay jidka soo mara wax maanta soo mari karo ama raashin awado ama daawo awado ama dhar awado ama intii binaadan uu ku nool lahaa xamar laga soo qaadi ha soo marto wax soo mari kara ma jiraan taas waxa waa dhibaato ugu weyn oo hadda reer Jowhar soo food saartay waaye mid kale afar sano gobolka Shabeelaha dhexe Jowhar afar sano dalka ma kasoo geeyin haddaan biyahaas ugu yaraan hal san iyo ka badan ay soconayaan dadka ku nool Jowhar waxay qabaan walaac xoogan oo ku saabsan in biyahani ay go'doomiyaan magaalada barakeena ay ku sameeyaan dadka deegaanka boqodas waxay u baahan tahay culimo ganacsi dadweyne kulli in la isku tago oo la xiray u baahan tahay hadii la xir way oo wugi bilaawgiisa ay go'day ilaa wugi hadan isku joogsada haday socoto
dib weynaa ka imaanaa meeshaas nin kastoo meeshaas uu xir lahay inuu ku tala galo ayaa sheegay biyahan fatahaada ah ayaa asalkoodii hore ka yimid wabiga Shabeelle waxana ay ka soo baxeen ama ka soo furmeen deegaan loo yaqaan Baaday iyo waxana ay hadda ku hareeraysan yihiin tuulada Kulmis oo kamida tuulooyinka Jowhar Hoosimaada sidoo kale waxay dhulka ku dareen beero ku teedsan tuulooyinka Moyko Kongo iyo Danyeri hadda waxay ku sii socdaan gudaha magaalada Jowhar waxana jirta la tacaalid ay la tacaalayaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka kan degmada ee dowlad goboleedkii Shabeelle iyo shacab iyaga isxil qaamay kuwaas oo ku dadaalaya in biyaha ay magaalada ka qabtaan xilligan hadda aan idin la hadlayo biyaha waxay afka hore u galeen magaalada oo waxay ku jiraan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar oo ay ka mid tahay xaafada loo yaqaan Abola halkan waxa ka soo socda dad badan oo rabay inay soo arkaan meesha biyuhu ay yaalaan sidoo kale laba gaari oo gaadiidka waaweyn oo nooc carada qaada ah ayaa ku xanibay meeshan oo soo dhexmari waayay biyahan gaadiidka loo yaqaan cagafta ama baalayaasha ee waaweyn ayaa isku day xataa inay soo jiidaan oo ay ka soo jiidi waayeen maadaama xajmiga iyo xawliga biyaha ay aad u badan yihiin balaac ahaan biyahan hadda waxay ku soconayaan cabir lagu qiyaasay ilaa 1000 hektar Cabdishakuur Shaasha Raadiyo iyo Telefishinka City tuulada Moyko gobolka Shabeelle dhexe adaad maashanta Shaasha qasaaro kala duwan ayaa ka dhashay dib ka kacay beerta nabada degmada Wabari dabka ayaa waxa uu qasaaro u geystay ganacsatada halkaasii ku ganacsanaysay ganacsatada ayaa waxay u sheegeen qasaaro la xad leh in uu soo gaaray balse ay dabka haatan uu yahay mid damay waa iska samir qabaa yani wixii Ilaahay keenay marka yani qarashka inta kugu bitaa cadi dukaan walba markii aan soo qaybo yaraan 16 kun waay xaaradnaa in wax nala qabto oo loo taakulay waxaan ka leenaynaa xoolo muslim ah dii kara xadiig waa inuu qaan xasoo bina sanaa waxa uu daaqay in la taakulayaan oo wax loo qabtaan oo la kaalmeeyaan wixii hantida inta ka baabaaday anaku waa nala garadaa meesha loo dhiso in wax nala siyaa jicilnahay dadku wax ka helay tarankan aad u kacsan yahay anaga ewel waxaa ahayn xoogsataan ahayn waxaan ku shaqeynaynaa xoolo islaameed waayo waa soo qaadanayna oo la facdeynaynay masaariifteena inoo la sheeynay ku maarayn jir ay horta marka ugu horeysa awalan ay degmooyinku noo yimaadaan oo qashinkan aan ku dhex jirnay qurunkan naga xaqaan wax maamula oo noo yimid ilaa iyo saaka ama na soo kor istaago oo saatigooda aan qoosan karna ma laha waa in ay noo yimaadaan waa inay naga xaqaan waa inay dhibaatada walaalkood ku dhacdo nala qaybsadaan soomaad garan wax isisiinta ilaahay subxaana qaadira oo qabnaa laakiin marka u horeysa hididiilamaba ka hayna anaga wax degmo la yiraahdo degmooyinka waa ka tirsanaa cashuuraan bixinaa waa u jeedaa maalin walba lacaga balooga nala siiya ilaa iyo haddeer wax noo yimaada gobolaa noo imaan degmaa noo imaan maxay ku dhacday taas waa ka rabnaa degmooyinka annagu iyo gobolada gobolka lacagtu gaartay degmooyinka gobolku xalay inkastoo uu yimid oo uu baabuur keenay haddana waxaan ka codsanaynaa in ay isu xil saaraan in ay noo dhisaan dad masaakiin aanahay dad tabar daranaanahay agoomaan leenahay wax walbaan leenahay maamulka gobolka Shabeellaha dhexe iyo kan degmada ayaa booqday tuulada Baarey ee gobolkan Shabeellaha dhexe kadib markii xalay uu halkaasi wabiga ku fatahay warbixintaasi Cumar Guux ayaa soo koobay xubno ka mid ah maamulka Shabeelle oo ay hoggaaminayaan maamulka gobolka Shabeellaha dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa booqday tuulada Baarey oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Shabeelle aana xarunta gobolka Shabeellaha dhexe ujeedka booqashada mas'uuliyiintan ayaa ahaa uu kuurgelida xaaladda dadkii uu xilli habeen ku fatahay wabiga Shabeelle duqa degmada Jowhar Saalax Muude ayaa sheegay in isha biyaha ay ka soo baxeen ay ahayd mid yar haddana ay tahay mid ka sii weynaatay sidii hore beero badanna ay baabi'iyeen hase yeeshee dadaallo ay socdaan tir uu ka baxay buqata ah markaa kadibna uu sii weynaaday hadda wuxuu marayaa ilaa beerihii danan halkaa ayuu sii marayaa waxaa laga yaabaa haddii uu sidaa ku sii socdaan dadaallo fara badanna waa la wadaa waxaan rajaynaynaa in dadaalkeena Ilaahay uu noogu daro
in aan ku guuleysano laakiin dhulka baxay iyo biyaha ibaaxada ay leeyihiin waa mid aad u weyn. Gudoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtar Cusmaan Baari ayaa bulshada ugu baaqay inay sameeyaan iskaashi loogu gurmadayo dadka masaakiinta ee ay biyuhu barakiciyeen. Waxaan leenahay cid kasto waxaan ku boorinaynaa in iskaashi la sameeyo tuulooyin ku dhadhow iyo maamulka iyo hay-adaha iyo dhammaan intii gacan ka geysan karta ee ganacsatada ka mid tahay. Waxaan leenahay gacan laga geysto loo soo gurmado. Waxaa ka dhacday meeshaa masiibo aad u weyn, masiibadaas oo maatadiiba ay bannaanka hadda ay taagan yihiin. Waxaan leeyahay waa masiibo Ilaahay annaga najeeyo. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayri Makraan Axmed Faal ayaa sheegay in dadka xaalado adag ay ku wajahayaan meelo ka baxsan guryihii biyuhu ay ka barakiciyeen, isla markaana ka maamul ahaan ay wadaan sidii loo xiri lahaa ishaasi oo dhibaatooyin kala duwan u geysatay shacabka ku dhaqan tuulada Baarey. Gaarna markaan soo gaarnana waxaan aragnay arrin aad iyo aad u culus oo ka jirta tuulada beerihii iyo dalagii hanoo dambeeyeen ee dadkii deegaankii deganaa inay biyaha ay barakiciyeen. Ay tuulada inta ugu badan ay biyaha ay ku jiraan, dadkina xalay ay jiifteen, geedaha cambayaasha hoosteeda iyo bannaanka ay jiifteen, ayaga iyo ilmahoodii iyo wixii agab ah oo yaraa ay haysteen. Haddii maanta uu roob yimaado, dadka maaragtay waxay joogaan meel aad iyo aad khatar weh, maadaama ay guryihii roobka u angurtaana haysan, meel ay ku hoydaan aysan bannaanka fadhiyaan. Dadka hadda sidaad indhihiina ku aragteenba ay bannaanka ay dhooban yihiin, ayaga iyo caruurtoodii. Magaalada tuulada ay deganaayeen, guryihii ay ku hoyaayeenna ay agabka ay lahayn ay uga qoyeen, biyana ay uga buuxaan. Waa musiibo aad iyo aad, waa rabbaani oo Ilaahay xaggiis ka timiday. Waxaan leenahay Ilaahay inuu noo fududeeyo buuqda sidii la isaga xiri lahay, inaan gurmad badan u galno maamul ahaan iyo ka shacab ahaan, intaba inaan iskaashan hadduu Ilaahay yiraahdo sidii buuqdaas lagu xiri lahay, dadkan ay maaragtay guryahoodii ay si nabad ay maaragtay ugu naqalahay, biyahana uga bixi lahaayeen. Cumar Guxurbaynta City Jowhar Soomaaliland oo musharixiin u taagnaa xilka golaha deegaanka iyo kan wakiilada oo ku eedeeyeen in ay xiriir la lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ayna soo hortaagi doonaan maxkamad. Wasiirka wasaaradda warfafinta Soomaaliland oo shir jira ay ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in musharixiin lagu xiray saddex xisbi mucaarad ee Soomaaliland oo lagu helay falal ka soo horjeeda shuruucda Soomaaliland. Wasiir Sulaymaan Cali Koore ayaa sheegay in dadkaasi xiriir la sameeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uuna soo bandhigay magacyada dadkaasi xiran ee musharixiinta ah, waxaana uu intaasi raaciyay in loo soo diray in ay qalqal geliyaan amniga deegaanada Soomaaliland, caddayntoodana la horkeeni doono maxkamadda. Afarta xildhibaan ee hadda qaybo ka midna xiran yihiin, qaybana lagu raad joogo, waxa weeye afar xildhibaan oo loo haysto inay ku leeyihiin inay xiriir la leeyihiin dowlado Soomaaliland ka dhan ah oo aan madaxtinimadeeda iyo madax banaanideeda iyo dastuurkeeda iyo jiritaankeeda midna aqoonsanayn. Kow, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali golaha deegaanka Hargeysa ayuu ka sharaxan yahay, wuxuuna ka sharaxan yahay xisbiga UID. Kobra Xaaji Xuseen Xaaji Maxamuud waxay ka sharaxan tahay xisbiga Wadani, golaha wakiilada ayayna u sharaxan tahay ee Burco. Qaasim Aadan Sulaymaan wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga Wadani, wuxuuna ka sharaxan yahay gobolka Sool, wuxuuna u sharaxan yahay xubin golaha wakiilada. Canab Cabdixirsi waxay u sharaxan tahay UCID, waxay ka sharaxan tahay xisbiga UCID, waxayna u sharaxan tahay golaha wakiilada, waxayna kasii sharaxan tahay gobolka Sool. Afartaa qof ee aanu soo sheegnay waxaa loo haystaa xidhiidho dhow iyo inay waddanka reer Soomaaliland waddan aan dastuuriyan iyo inuu jiro midna aqoonsanayn inay xidhiidh dhow la leeyihiin. Oo mararka qaarkoodna loo fasiran karo in loo soo diray ama lagu maamulay
أما لغو إن أي وكيل كنقضان إن خال خال نبت قليه ذي دور شدة ذلك قليه منا هذا واحد إسكاله النهاي أو واحد عدين تود الهرجين دونه محكمة جودهان برامج كحوران سيج ورك سومالي ده أتكلم سعوتي وربان تسيتي واجيتا أنا قول زكريا عثمان عبدي زكي سومالي إذا سعسين هالكو سوسار عمر جوح لنك كاميرا دوا يوسف أبو بكر إبراهيم انت هنكلم الدونا برامج كان كيسي عقا وزكريا وإذا لا يشدها إنه بتقليو